وعلى سوء لوسو دوية دبابين تنعصرقا اي لغسمية حرونتا سناك سوبرماركت اي هوري واتني لو بدلي سناك جروب وعنا الكاسي لكيني اديك يكل الدوانو اي سوء نوسو دوية دادكي كغيب غادن اي حفلة داسي مراسوبة دي حاديك اللي كتشري اي اوحا مامولكا سناك جروب اي كشيكي اديك اي داد كوفرها بدن اي كينين يودون اديك اي دفر بدن لكين اي اي نغون اي سو قوبتني متسي وين بلعد مقالة اي قناعسي اوح وين كسو كردين اي سا وغورين الكاسي وحا كهل لي عبد الشكور مادي حاج الدعا لي وكور بحيي السناك جروب وحيا با اي كسو كردين وعنا سوى نسو دو يددكي هالكاسي كغيب قادن اي ونا سورة قريمان تاينا نحرق كترنا ميردي اسمي عدو دوانها بسعدي السناك جروب iyada marka hore magaca laga bedelay oo magaciisa hore u ahaa sanaa supermarket oo hadda aanu wax badan meeshii ku soo kordhinay oo aanu ka dhignay marka baahda sanaag ama sanaag guri waxa taqaaniin een sidoo kale hadii aan in yar tahdii aan in yar taabto adeeg aan horta sanaag guri waxaad ugu imaanaysaan adeeg tayale iyo qiimo jaban oo ku raali gelinay macbiid sidoo kale een waxaad ugu imaanaysaa adeeg wax aad uga baahnaa supermarketka een iyada waxyaalo fara badan ay soo iskariyaan marka supermarket aad maqasho iyada ay ka mid yihiin adeegyadii wixii sweets ahaa iyada wixii drinks ama sharaab aad cabaysay iyo wixii cereals-ka loo yaqaanay sidoo kale waxaad kaga talagalaysaa sanaa group adeeg wixii sports-ka ahaa ama ciyaartooyda haddii kabihii noqoto iyo haddii garamaanta noqoto haddii groove-iski noqoto lugaha la gashanayo protector-ka qofka oo ah markuu kubadda ciyaarayo waxyaalahaas oo dhan waan haynaa oo waad naga talagalaysaan sidoo kale adeeg electronic wixii electronic la soo xiriira oo dhan waad ugu imaanaysaan sanaa group haddii mobile noqoto iyo haddii electronic kale soo iskale noqoto marka group sarifka lacagaha qalaad iyo sarifka lacagaha nooc kastaba ahaadee waad ka helaysaa waxyaalahan oo ku caan ka nahay inta badan aanu kasoo shaqaynaynay ganacsada maada xaaji tucaali inta badan ku jira sarifka oo kale sarifka lacagaha qalaad waxaana meesha kaliya lagu sarfo magaalada lascaanood sidoo kale waxaan halkan aad uga mahadnaqayaa shirkadda magaceedu yahay sam llc ay wakiilkiisa uu yahay maxamuud maadi xaaji tucaale taasoo naga caawisay adeeg fara badan oo elektroniga in aanu ku helno anagoo halkan joogna shirkadaasoo xafiiskeeda ku yaallo waddanka china wakiilkiisana uu yahay maxamuud maadi xaaji tucaale aad baan uga mahadnaqanaa la yihahdo sanaag group aad iyo aad baan u soo dhaweynana waanu ku faraxsannahay tallaabadan weyn ee xaaji ku qaaday xaaji mahdi qaaday waana horumar magaalada usoo kordhay isaga iyo ay fureen isaga iyo wiilashiisu cabdishakuur mahdi iyo ragga kale u dhalay maasha allah ilaahay ha barakay waa soo dhaweynaynaa bismillaahi raxmaan waxaa maanta rafnaa inaan ka soo qayb galno xaflada furitaanka sanaa group carwada weyn oo fureen mahdi xaaji tucaale iyo nimadiisa waxaan leenahay allah ha barakay xaflada carwada dadkana waxaan ku baraarujinaynaa inay ka qayb qaataan ganacsiga oo ganacsi kor u qaadaan carwadan hadda wax ka muuqata horumar weyn waad aragtaan dee alaab badan oo cusub oo anamika magaalada hore u joojisnayn baa la keenay alxamdulilahi waxaan leenahay ilaha barkay horta waxaan soo dhaweynaynaa carwada tansaaka xadhigga laga jaray sanaa group mahdi xaaji tucaale saaxiibkay boqolkiiba boqol baan soo dhaweynaynaa carwa sanaag supermarket bay awal ahayd haddeena sanaag group baa loo bedelay oo fagshino badan baa lasoo dhex geliyey dee sidaa iyo wada shaqeyn wanaagsan anaguna waanu ku xidhannahay awalna macmiil baa haddeena macmiilshayadi baanu noo sii korortay wax badan oo fiican baanu kasii helaynaa sidaa weeye cabdikariin aadir adna aad iyo aad baad u mahadsan tahay cabdiraxmaan maadi xaaji tucaale oo ka socoto magaalada lascaanood waxaa laga furay meelad aad u weyn oo la dhaho sanaag group an electronic an supermarket stationery waa loo baahan yahay waa in si qiimale loola shaqeeya ganacsigu waa xor in maxaa kuraa lagu tartamo qof waliba wixii uu fekerkiisa iyo maskaxdiisa keenaa loo baahan yahay aad waxaan u soo dhaweynaynaa shirkadan la yidhaahdo sanaa group iyo hoolkan ay furtay iyo qalabkan ay dhigtay iyo waxaan ay dhigtay oo dhan waan soo dhaweynaa waxaanu leenahay allah ha u barakeeyo anigoo maxamed xasana kana socda shirkadda daalfiir group waxaan soo dhaweynayaa sanaag group horumarkan iyo casrigan ay la timi iyo ganacsigan ballaadhan ee ay noo fudisay oo hadda la keenay cusub sanadkan cusub 2017-ka ayaa la furay la bilaabay waanu soo dhaweynaynaa waxaanu soo dhaweynaynaa dadka kale ganacsadaha ee gobolka jooga inay kaga daydaan cabdikariin nolol somali news tv magaalada lascaanood.